أشرف باشا شيخال أيا صلقي حمر ججب كسو صارتي دد كان أد أركيسان وبالوين تأبقال إيه شيخال أشرف ما أنت وحا حبسي كسو دي باشا شيخال وكسو جيدو يا هو يديس وكسو جيدو باشا أبقال شيخال وحي كحنا أخذي إن ويكو ذا قبيل أي حرتان خطبالي مركي لغسو بحي شيخال وحي كل عارتي إن عاوة صلقي حمر ججب وصلقوهين وين كتلوهين باشا شيخال gudaha ay u galeen sida muqaalka aad ka arki kartaan gudaha loo galay waa loo daatay shiiqaal aaway dadkii dhahay awood kuma lahan xamar indhihiina waxaad ku arkaysaan in ashraf xoog loogu soo saaray meesha sidoo kale beelweynta abgaal oo ka soo jeeda hooyada dhashay ashraf ayaa iyagana ku soo biiray banaanbaxa inkastoo markii dambe taleefanax uu soo farageliyey arrinkan meeshaana laga saaray beesha shiiqaal waxay ka xanaaqday qaladka lagu haysta maahane in saraakiil ka soo jeedo beesha habargidir ay u xirnaado shiiqaal in xamar lagu baahdilo way diiday markaan waa u jeedaa gudaha loo galay saldhigii xamar jajab beesha shiiqaalaha gacanta ku dhigtay aaway dadkii ii jiray shiiqaal awood kuma lahan ashraf haduu qalad leeyahay maxkamadaha la soo saaro dembi haddii lagu haysto maxkamadaha la soo saaray dhahda beeshi laakiin in qabiil gaar ah ay saldhig ku xirtaan iska haystaan oo baraha bulshada lagu baahdilo beesha shiiqaal way diiday maanta duurkii waa la isku yimid waxaana lagu dhaartay in saldhigga uusan ku hooyaninba xamar jajab waa loo daatay askartii nolosha lagu qabtay qoryihii laga qaaday meelaha laga dhigay ashraf waa la soo bixiyey waxaa la dhahay shaqaysta markii dambe taleefanaxa arrinkii soo dhexgalay baabuurtaa arki kartaan oo ciidankii haramacad taliyihii soo dhexgalay beesha shiiqaal waxay ku dhaaratay inuusan caawa xamar jajab ku hooyanaynin waana go'aankooda waa la aqbalay waa la waday ashraf hadda wuxuu ku xiran yahay xarunta CID-da xamar jajab waa laga bixiyey beesha habargidira waxay dhaheen micnaha ninkan iyagu u xiran yahay shiiqaashaa dhaheyso abgaala ku soo biiray oo hooyada ashraf ay dhaleen beelweynta abgaal maanta nin shiiqaal oo xamar ku baahdilan ma jiro haddii maanta shiiqaal ee sidaan ay samaysay xamar shiiqaala iska lahaan dhihi karnaa ninkii ashraf ahaa hadda xornimadiisa 180 waa xarunta CID-da ku xiran yahay waa la baaraa hadduu dembi yeeshana maxkamada la saaraa hadduu dembi yeelanina beesha shiiqaala soo deysay shiiqaal maanta awooddooda banaankay keeneen dadkan aad arkaysaan weliba dadka guryaha joogaa ka badan waxaanoo dhan saldhigga xamar jajab way ku daateen war annaga hadda waxaan awoodnaa in rag dadka ka xiran beesha habargidir aan u soo dayno shiiqaal waxay dhaheen maanta dadka habargidir ka xiran xitaa waa u soo deyn karnaa laakiin dulmi ma rabno annaga yaanool dulmin ashraf maanta saldhigga waxaa ka soo deeyey oo awood ku soo deeyey beelweynta shiiqaal oo markii dambena ee ku soo biirtay beelweynta abgaal oo dhanka waqooyiga ka yimid waxaa la dhahay hooyo abgaala dhashay aabba shiiqaala dhalay ashraf saldhiggana caawa xamar jajab kuma hooyinay habargidir uma xirnaanayo ashraf waan laga soo deeyey fanaxa imaaday fanaxa tuugtamay war wuxuu dhahay anig wiilkiina ahay beelweynta shiiqaalaan ka soo jeedaa meeshaan shiiqaalaan ugu fadhiyaa dulmi ma aqbalaayo wiilkan aniha lee dhiibo fanaxa loo dhiibay CID oo hadda ku xiran yahay shiiqaal maanta awooddeeda way la soo baxday weliba shacaba meeshii galay waxaan aad arkaysa dhan waa shacab ashraf hadda xornimadiisa waa 180 waxa uuna ku xiran yahay CID-da laakiin sheekada yaabka badan waxay noqotay in saraakiil qaas ah oo beesha shiiqaal ay ka xanaaqday in ashraf uu ugu xirnaado saldhiggii xamar jajab oo aan maxkamad la soo taagin baaris ah ku socota la dhahay waxa waaye sheekadiisa baraha bulshada qabsatay beesha shiiqaal way ka xanaaqday in cunugooda lagu baahdilo magaalada muqdisho taasna waxay sabab u noqday in beesha shiiqaal ay u daadato saldhiggii xamar jajab xamar waa lagu kala awood badan yahay xamar maanta waxaa iska leh abgaal iyo shiiqaal inta kale waa marti waa la ogaaday ashraf waxaa xoreeyey oo xoog ku soo saaray beelweynta shiiqaal iyo beelweynta abgaal dadkan roob camal ay ugu daateen waa la celin waayey askartiyaa yaabtay way isdhiibeen ashraf la soo bixiyey waxaa la dhahay qoryihiina qabsada ee shaqaysta inkastoo markii dambe fanax uu tutuugtamay waa arkayna xaaladda halka ay ku dambeyso laakiin ninkii ashraf ahaa beelweynta shiiqaala gacanta ku dhigtay